كوميشن كدورو شوين كسومالي لان وحا اي ماان تحفيزكو ده هرقيسا كو قابلان وفت يو هقامين ايو مدحا حفيزكا يو كي سومالي لان واي وهلين ايان سراكيل كالي بوغشادان او قرال كسو بحي كوميشن كاللغو شاقين وچيت كي دوها كولان اسبرا شو كولان كاسي ايا سيد او كاللغو شاقين لغاقا وده هللي arima haddii argarowga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland komishanka doorashooyinka ayaguna dhinacooda waxay warbixin waftiga ka siiyeen argarowga doorashada ee imka socda sida dhameystirka sharciiga ee golaha baarlamaanka soo saarista liistada kama dambeysta ah ee codbixiyasha iyo diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyada doorashooyinka waxayna waftiga UK ka dalbadeen baaqraalka lagu yiri sida ay u taageerin lahaayeen shaqada komishanka doorashooyinka ee hirgelinta doorashooyinka waxa xusid mudan inay xubintii xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee shanta xubnood ee ka mid ah komishanka doorashooyinku dacwada ka gudbiyeen ay kulankan maanta ka maqnayd Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121